diiwaangelinta kaarka codbixinta doorashooyinka Soomaaliland ayaa maanta ka bilaabantay guud ahaan goobaha loo asteeyay gobolka Gabiley suuliyiin ka socda xukuumadda Soomaaliland iyo maamulka gobolka Gabiley ka degmada xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo deegaanka Gabiley ayaa kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta kaarka codbixinta waxana masuuliyiintii kormeerka ku soo maray oo ka hadlay ay bulshada ugu baaqeen inay qaataan kaarka codbixinta ani markii ugu dambeeyay 110 wadarta guud ee dadka codeeyay reer Gabiley ayay ahaayeen waa qiyaas fara badan waa bicmeeg wax weyn 10 meelad marka wadanka loo qaybiyo meel ahaan bay yihiin reer Gabiley dooda ayay idin hagaajinaysa khayraadka qaabka loo qaybsado ayad kaga hadli kartaan oo khayraadka qaabka loo qaybsado waa tiro koob laakiin waxa weeye waa dood adag marka la yiraahdo intaas oo qof codeeyayla ayaa jira marka la yiraahdo in xog kale jirin waa xaq uu muwaadinku leeyahay inuu codeeyo oo uu doorto maamulka ay doonayaan inuu hoggaamiyo waa xaq uu leeyahay muwaadin walba xagga deegaanka in aad codkiina iyo tiradiina muujisaan waa tu aad ku helisaan wixii mashaariic horumarin ah laguna xisaabtamayo oo qorsheyntu halka ka shidaal qaadanayso muwaadin waa xaq dastuuriga aad leedahay oo aad go'aankaaga kaga gaariso masiirka waddankan iyo hoggaamintiisa cidii aad ku aamini lahayd xisbiga aad doorbidayso musharaxaad u cadaynayso sidaasi la mid ah magaaladaada iyo deegaankaaga iyo gobolkaagaba codkaaga ugu heeli say birito la u noqoto mid aad masiirkaaga ku dasato oo nabadgelyo ah bay uga socotaa dadweynaha gobolka ku nool waxaan faraynaa in ay isdiiwaangeliyaan diiwaangelintaasina labo ujeedo waaweyn bay waa ku ladhan oo maanta ay xambaarsan tahay mid waxa weeye waa tan 13-ka urur lagu kala dooranayo saddex isbi qaran lagu soo saarayo sanduuqa ay diiwaangelintiisu ka socotay ilmadado ee kala bayd in laga yimaado inuu u baahanahay waxaan u baahanahay in laga yimaado Sitiile waxaan u baahanahay in Laaca laga yimaado waxaan u baahanahay in laga yimaado Ciil Badaale deegaanada ku xeersan oo dhan qofkii fursada ka faa'iideysanayay inuu intaas soo dhibo ama soo luge ama gaari soo qaado inta u dhabaraday xuquuqda aad leedahay inaad gudato arintaas aan runtiid ku baaqanaa gobol ahaan ahmiyad aad iyo aad u weyn bay nooleedahay inaynu kordhino ama waxaan kor u qaadno tirada codeeyayaasha waxaan leenahay dadka kelmad kaliya kelmadaas oo ah isdiiwaangeliya taasoo aynu ku gaari karno horumarkeena iyo halkaan igsanayna aynu ku gaari doono waa la tartamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi ujeedadu waxa weeyaan maanta nin dagaal tegaya oo qorigiisii buuxo wuu guulaysanayaa oo dagaalka u isdifaacaya waxay la mid tahay tani nin qori qaatay qorigii oo maran qiimo alla qiimo u leeyahay qorigaasi waa ul buu noqonayaa qorigu marka kaarkani wuxuu la mid yahay inaad aarsato siyaasiyan qof kasta oo aad doonayso inaad u heeliso oo doorato adigu ka aad leedahay dalka iyo ummadda dalka u anfacaya dadkii dhexdoodii sabaabulaanu isdiiwaangeliyaan ayaanu annaguna ku sii wacyigelinaynaa oo ay xaafadaad og tahay inaanay dad iska diiwaangelin aad ku baraarujiso oo tirada isdiiwaangeliya fariin keliya un baynu diraynaayo waxay tahay inaynu qaadano kaarkii codbixinta oo runtii baylahdeenna uun inaga maqan ka mid ah halkan oo ilmadado oo goobta afraad aanu ku sugannahay waxaanu soo marnay waxa weeyaan goobaha kala duwan soo marnay si nabadoon oo qurux badan oo xasiloon ay dadku wacyi gashan yihiin ayay uga bilaabantay oo ugana socotaa hawshii diiwaangelintu baaqaanu xaggan ka daraynaya farintan ka daraynaana waxay taarantaho inaan sii xoojino annagoo soo marnay laba goobood oo Gabileya goob Arabsiya iyo goobtan oo ku taala ilmadado dadweynaha waxaan leenahay war wa Gabiley wixii galbeed ka xigay goobta iska diiwaangelinayaan waa goobtan ilmadado qof waliba yaanu ku filin iska sugin inay diiwaangelintu goobtiisa ugu imanayso uguma imanayso goobta halkan ay joogaysaa nin walba soo dhaqaaq kasta oo qaangaara oo markii hore aanay waxa weeyaan markaa yaraa oo maanta soo gaaray qofkii aanay hore ugu suura gelin qofkii kaarku ka halaabay qofkii markii hore warqadda diiwaangelinta ee ku galay codbixinta warqad ee warqadiina laga qaaday kii waxa weeyaan laba jeer isdiiwaangeliyay ee diiwaangelintii markaa waxa weeyaan hore uga gubatay iyo wixii la mid ah dhammaan
إن مركا إستيوان قليان بانوغو ييرنا دمان تود با كريان نوح إبراهيم تلفشن كسي بيه قبل كقبلي واو أسبوع كيسو في عيسا حيبا ماتكيشي سماع ما شاء الله صح معاك كوش بصير واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا